ninkan faqiirka waxa uu soo galay bangiga isagoo ka doonaya lacag amaaha. Waa ay ku dheeldheeleen, kadibna waxaa dhacay arrinkan la yaab kale heeso socda. Waa nin iska caadiya, xirfad leh, kaasi oo dadaal badan. Waxa keliya ee uu rabay waa inuu lacag amaaha ka helo bangiga, waxaana uu bangigii u diiday lacagtii uu ka doonayey. Waxaana u diiday markaasi ama ka hor istaagay ninkii mas-uulka ka ahaa bangiga, waxa uuna ku xukumay dharkii uu xirnaa, waana sababta uu ugu diiday lacagta. Cadil waxa uu ka codsaday ninkii bangiga inaanu dadka ku xukumin dharka iyo muuqaalkooda guud. Cadil waxa uu ahaa nin beeraleeya, beera fara badan ayuu ka helay kuwii uu aabbihii lahaa, wuxuuna doonayey inuu ballaariyo waxyaabaha uu beerayo soona saaro dalagyo kale oo badan, halka uu aabbihii ahaa mid aan jeclayn inuu tijaabiyo waxyaaba cusub. Aabbihii markii uu weynaaday da'na noqday, waxa uu bilaabay inuu mas-uuliyadda beerta ku wareejiyo wiilkiisa Cadil, isagoo siiyey kalsooni buuxda wiilkiisa sidii uu u hirgelin lahaa waxyaabaha uu ku riyoon jiray. Cadil waxaa la dhashay laba wiil oo kale, laakiin waxay ahaayeen kuwo ku nool magaalada oo aan muhiimad siinin beeraha. Waxa uu isugu wacay walaaladii isagoo u sharaxay waxyaabaha uu doonayo inuu ku soo kordhiyo beerta, waanay ku waafaqeen iyagoo mid waliba uu keenay lacag. Inta ka dibna Cadil waxa uu sheegay inuu ka soo amaahan doono ama ka soo qaadan doono bangiga. Cadil waxa uu diyaariyey dhammaan waraaqihii looga baahnaa ee bangiga uu lacag uga soo qaadan lahaa, waxaana u jeestay dhankii bangiga. Ninkii bangiga waxa uu u sheegay in waraaquhu yihiin sax, laba usbuuc kadibna uu u soo noqdo. Cadil waxa uu ahaa mid faraxsan isaga iyo qoyskiisuba, waxaanu aaminsanaa inuu ugu dambeyn uu xaqiijin doono riyooyinkiisii. Waxaanu ku laabtay bankigii laba usbuuc kadib isagoo filanaya in la soo siin doono lacagtii deynta ahayd, laakiin markii uu sidaa u galay ninkii bankiga ka shaqaynayay waxa uu u sheegay inuu yara sugo. Waxaanu sugay waqti badan, halka inta badan shaqaalaha bankigu ay ku mashquulsanaayeen shaqaale kale oo muhiima, kaas oo sababay in loo shaqayn waayo dadkii kale. Cadil waxa uu weydiiyey mid ka mid a shaqaalihii bankiga goorma ayaa lay shaqayn doonaa, laakiin waxaa loogu jawaabay waxaa loo shaqaynayaa qof kale oo muhiima, waxaana laga yaabaa inay xoogaa waqti ah qaadato. Aad ayuu uga carooday Cadil, waxaanu noqday qofka keliya ee aan loo adeegayn, halka dadka kale ee imanaya bangiga loo arkayay dad muhiima marka laga reebo isaga. Waxaana loo sheegay inuu iska bixi karo berina uu iman karo haddii aanu sugi karin, maxaa yeelay maamulka bankigu waxay qadala leeyihiin ninkan muhiimkaa, waxaana kalabar shaqada joojin doonaa shaqaalaha bankiga. Laakiin Cadil waxa uu go'aansaday inuu sugo maadaama uu ugu baahnaa lacagtan deynta ah si uu ugu bilaabo mashruucii uu ku riyoon jiray. Kadib waqti badan iyo sugitaan dheer, waxaa u yimid nin ka mid a shaqaalaha bankiga, kaasoo sheegay inay dhammaystiran yihiin waraaqihiisa, loona ogolaaday in deyn la siiyo, keliyana ay u dhiman tahay inuu la kulmo maamulaha bankiga si ay isku arkaan, kadibna uu ugu fasaxo si kama dambaysa. Cadil waxa uu aaday dhankii xafiiska maamulaha isagoo filanaya in intii dhibta badnayd uu ka soo gudbay, inta u dhimanna ay tahay intii ugu fududayd. Cadil waxa uu garaacay albaabkii maamulaha, waxaanu u galay gudaha manuusan filanayn inuu la kulmi doono mid ka mid a dadka dunida ugu kibirka badan. Kadib maamulihii waxa uu aad u soo fiiriyey una soo eegay dhanka Cadil, isagoo eegay dhammaan waraaqihii uu sitay. Waxaanu u sheegay in dhammaan waraaqaha uu sitay ay yihiin kuwa saxa, laakiin aanu siin karin wax deyna, sababtuna waxay ahayd arrin cajiiba. Keliya maamuluhu waxa uu u arkayaa Cadil nin aan daryeelin maryihiisa iyo jirkiisa, sidaa daraaddeed uu yahay qof caajislow ah. Cadil aad ayuu u yaabay, waxaanu ugu jawaabay, waxaasi sax maaha, waajibna maaha in qof lagu xukumo dhar uu xiran yahay. Ka bangi ahaanna waxaa idinku waajiba inaad fiirisaan waraaqaha damaanadda oo keliya. Cadil waxa uu hanti ahaan u leeyahay dhulka badan deynta uu doonayo shan jeer, sidaa daraaddeed sidee loogu diidi karaa deyntan? Maamulihii waxa uu sheegay inuu u banneeyo xafiiska waqtina aanu ka ridin,
marka dambe uu imanayana uu muhiimad soo siiyo dharka uu xiran yahay. Caadil waxa uu ka baxay bangigii isagoo aad u caraysan, waxaanu Allaah weydiistay inuu ninkan maalin kale la kulansiiyo uuna u dhigi doono cashir. Caadil waxa uu soo kaxaystay gaarigiisii isagoo ka fikiraya wixii uu samayn lahaa si uu u helo lacagtan uu u baahan yahay. Inkasta oo uu haysto dhul aad u ballaaran, haddana ma iibin karo si uu lacagta u isticmaalo. Isagoo sii socda, waxa ay gaarigiisii isku dhaceen gaari kale, waxaanu filayay inay tani noqon doonto mushkilad kale oo maalintaas qabsatay. Wuxuu ka soo degay gaarigiisii isagoo doonaya inuu fiiriyo khasaaraha uu u geystay gaariga kale, laakiin waxa uu meesha kula kulmay ninkii iska lahaa gaariga kale, kaas oo u sheegay inuu isagu damaanad qaadi doono wixii meeshaas ka dhacay, labada gaarina uu bixin doono lacagta lagu hagaajinayo. Keliyana uu ka rabo inaanu arrintan gaarsiin ciidanka booliiska, maxaa yeelay ma wato sharcigii waddamarista. Waxaanay labadoodii isku raaceen meesha lagu hagaajiyo baabuurta ama markaasi garaashka, iyagoo u sheegay ninkii inuu qiimeeyo khasaaraha soo gaaray labada gaari, kadibna uu hagaajiyo. Intii samaynta gawaarida lagu jiray, waxay isku raaceen maqaaxi meesha ku taallay si ay isaga sii sheekaystaan inta la samaynayo labada gaari. Waxaanay wadaageen sheekada, isagoo midba midka kale uu uga sheekeeyey noloshiisa gaarka ah. Caadil waxa uu u sheegay ninkii wixii maanta kaga soo dhacay bangiga, kadib ninkii waxa uu ugu jawaabay inaanu warwarin, uuna isagu yahay maamule bangi kale, sidaas daraaddeedna uu soo qaato waraaqihiisa, kadibna uu dalab u soo gudbisto bangiga, isaguna uu ka caawin doono in la siiyo deyntaas. Laba usbuuc kadib, Caadil waxaa soo gaaray lacagtii uu u baahnaa. Waxaanu hore ka bilaabay mashruuciisi iyagoo ay la yaaban yihiin dadka oo dhan sida uu ugu miro dhaliyey go'aankiisa. Laba sano kadib, Caadil waxa uu bilaabay inuu dibadda u iibgeeyo wax soo saarkii uu soo saaray. Shan sano kadibna waxa uu bixiyey dhammaan lacagihii uu ku lahaa bangigu, halka ay saaxiib isku dhow noqdeen ninkii maamulaha ka ahaa bangiga. Maalin dambe, saaxiibkiisii maamulaha ahaa waxa uu u sheegay Caadil in qaybtii bangiga ee isaga u soo diiday inay siiyaan deynta la iibin doono. Waxaanu u sheegay inay tani noqon karto mid faa'iido leh. Waxaana markaas hami dhanka bangiyada uu soo galay Caadil. Isla maalmo kadib waxa uu la hadlay sharciyaqaano, kuwaas oo uu u sheegay inay ka howlgalaan sidii uu u iibsan lahaa qaybta bangiga ee la iibinayo. Bil kadibna qaybtii waxay ku soo wareegtay Caadil, iyadoo xaflad yar oo kooban lagu qabtay bangiga gudihiisa. Waxaana la sheegay in mid ka mid a macaamiisha muhiimka ee bangiga uu lacag badan ka xaday bangiga, waxaana sababta lahaa maamulihii kibirka badnaa ee dadka ku xukumi jiray dharka ay xiran yihiin. Waxaana qasab ku noqotay milkiilayaashii bangiga inay iibiyaan qaybo ka mid a bangiga si ay u badbaadiyaan bangiga. Waxaana la baahiyey oo la sheegay in Caadil uu la wareegay bangiga. Markii u horreysay ee uu soo galay bangiga, waxa uu salaamay shaqaalihii, isla markiiba waxa uu shaqada ka joojiyey maamulihii kibirka badnaa, isagoo u sheegay in shaqada uu ka eryay. Waxaanu u sheegay qaabka qaldan ee uu dhaqmayo waxay bangiga ku keentay khasaaro badan, maxaa yeelay waxa uu macaamiisha ku xushaa dharka ay xiran yihiin. Ugu dambeyn, Caadil waxa uu cashar u dhigay maamulihii bangiga ee kibirka badnaa, waxaanay tani u noqon doontaa cashar lama iloobaana. Waxaana saaxiibayaal soo gaarnay dhammaadkii qisada. Daawade, sidee baad u aragtaa qisadan? Inagula wadaag ra'yigaaga qaybta hoose ee commentska ama faallooyinka. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, ku soo biir haddii aad ka heshayna muuji arrintaasi. La wadaag asxaabtaada. Waa inoo barnaamij kale. Guulaysta fii amaanillaah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.